kulankan uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilanyi uu xafiiskiisa kula yeeshay wafdigan ka socday Baanka Adduunka ayaa ahaa mid lagaga wada hadlayay horumarinta iyo socodsiinta mashaariicii uu Baanka Adduunku ka waday Soomaaliland iyo sidoo kale dib u habayntii ganacsiga ee uu bankani la waday wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland iyo Baanka Soomaaliland. Wafdigaasi shirka la qaatay madaxweynaha Soomaaliland waxaa hogaaminaysay haweeneyda Baanka Adduunka u qaabilsan arrimaha ganacsiga oo fadhigeed yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo la socday gabadhaasi. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi u dhexeeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdigaasi waxaa warbaahinta dowladda la hadlay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliland Dr. Muuse Qasim waxaana uu sharaxay ujeeddada kulankaasi. Maanta waxa noo yimid wafdi ka socda World Bank oo gabadha agaasimaha ganacsiga u qaabilsan World Bank oo ka timid Washington DC iyo ninkii country director-ka ahaa oo Soomaaliya Soomaaliland qaabilsana oo isna ka yimid Nairobi iyo team la socday. Marka runtii waxay ka wada hadalay waxyaabayooga mashaariicda ay ka qabanayaan Soomaaliland oo ay ka mid tahay business reform-ka ay wadaan ee wasaaradda ganacsiga la wadaan iyo banka shuruuc ay la wadaan iyo mashaariic dhowr ah oo caynkaasan ka wada hadalay si wanaagsan baa inoogu dhammaatay. Waa markii ugu horreysay ee timaado waanay iman doontaa mana noqon doonta markii ugu dambeysay mashaariic badan ay wada wadaan. Wafdigan ayaa inta ay joogaan waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan hay'adaha ay wada shaqayntu ka dhaxayso ee Soomaaliland.